dugsiyada al-irshaad iskuulis بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أرديد شرفت لي يو والدين تودا قيمها بضن يدوكسيدا الإرشاد قيب تبرانجوان كي برانج توقبا وان سلام يا وحاليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب عشر كينان ما تانديغان فصل كشنات ما ديد حسابتو waa 10 keenii lixaad aanu ku qaadano qaabka online-ka marka 10 keenii shalay waxaanu ku soo dhiganay sida loo soo saaro triangle-ka area-diisa oo aan li area of triangle ama bidka saddexagalka waxa lagu helaa 1 divided by 2 times space times height marka rectangle baynu soo waray rectangle ka markaynu soo wareeray qayb baynu sheegir ka dhignay qaybta sheegirka qaabka loo soo saaro waxa filaya ardaydu inay fahmeen exercise-ka 10-ka ka dambeeyayna inay ka soo shaqeeyeen oo saddex su'aalood aha 10-kiina maanta insha Allah ta'ala wuxuu ku saabsan yahay ku soo dhawaadaan lay 10-kiina maanta ardayda 10-kiina maanta wuxuu ku saabsan yahay problems of longus perimeter an area oo macnaheedu yahay problem is waa masalooyinka of longus dhararka perimeter wareega an area sida loo soo saaro marka saddexdaasi oo longuska iyo perimeterka an area ayaynu dhigana waa saddex su'aalood oo ka kala jawaabi doona ciwaankeenasi oo ka ugu horeeya waa longuski dhararkiisa loo soo saaray ka labaadna waa qaabka loo soo saaray wareega ka saddexaadna waa sida loo soo saaray bidka marka su'aalaha waan akhriyayaa kadibna solution ka ayuu insha Allah ta'ala bilaabi doona marka ardayda wax rajaynaya inay si fiican ila socdaan su'aashayna koobaad waxay leedahay a sheep herder walked 5 km 285 meter before he rested he then walked another 3 km 90 meter with the sum of the two distances that he walked hadaan af Soomaali ku macnaayo waxa noqonaysa a sheep herder nin arichira walked ayaa lugeeyay 5 km 285 meter wuxuu lugeeyay 5 km 285 meter kor intii aanu nasanin nasashii kadib he then intaa kadib markuu nastay kadib haddana socodkiisii wuu sii waday he then walked haddana wuxuu lugeeyay an other 3 km 3 km iyo 9 meter what is waa maxay the sum isugeynta of the two distances that he walked isugeynta masaafada uu lugeeyay maxay noqonaysaa marka su'aashaasi langas bay la xiriiraa oo dhararka uu ninkaasi socday ayaynu soo saarnaa insha Allah ta'ala su'aashayna labaad aasha is 1 meter aashu waa 1 meter iyo 25 cm oo dhararkeeda aashintaas uu noqonaya her younger sister walaashida ka yarina is shorter waxay walaashidna aasha ka gaaban tahay then her by 6 cm aasha dhararkeedu waa 1 meter iyo 25 cm walaashidna waxay ka gaaban tahay 6 cm marka laba hablood baynu haysanaa waa aashiyo walaashid what is the height waa maxay jooga of her sister walaashid marka su'aashayna koowaad aasha dhararkeedu waa haysanaa aashu waa 1 meter iyo 25 cm laakiin walaashid lama siinin dhararkeeda saxda waxaa la ina siiyay intay ka gaaban tahay waana soo saari doonaa marka aasha walaashid dhararkeedu intu noqonayo su'aashayna saddexaad waxaa la yiri the surface table miis baa dushiisa waa oogada miis is waxa weeyaan 75 oo langaskiya by 62 oo balaarkiisiya miis baa markaa table baa dhararkiisu yahay 75 cm balaciisuna yahay 26 cm fine waxaad soo heshaa a perimeterka
waxaa la iniga doonayaa wareega miiska iskuureegiisa inaynu soo saara la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa eeriyada inaan soo saaro. Eeriyadu waa inta gudaha weyaan bartanka miiska halka alaabtii la dhigo buugta wax lagu qoro halkaasaa la odhanaya eeriyadii. Perimeterkuna wuxuu noqonayaa laymankii dusha ama iskureegisaan cashraantiin hore kusoo sheegnay. Waayo arday soliisha kuynu bilaabanaa insha allah waad ila soconaysaan. Su-aasheena koowaad baynu ka shaqaynanaa solution baan leenay. Solution way su-aasheena koowaad, ninkaa adi jirkii 5 kilomitir ayuu socday iyolaa 580 mitir ayuu markii koowaad socday. Wuu nastay intaan nasan ka horbu markaa intaa socday haddana wuu nastay. Nasasho kadib wuxuu socday 3 kilomitir iyo 90 mitir. Markaa samkaa liniga doonayaa isugeynta labada langas, labada socod isugeyntooda liniga doonayaa. Markaa halkaa laba langas baa yaala, waa 5 kilomitir iyo 580 mitir. Markaa markaynu ka shaqaynano halkaa waxaynu ku qornaa qaybta kilomitirka, halkaana waxaynu ku qornaa mitirka. Tayib, marka 5 ka soo qaadanaya ayo kilomitir halkaas aan ku qoraya 5 kaayga, 580 ku waa mitir, iyagana halka maynu ku qornaa mitirka hoostida 580. Waa socodkiisii oo ahaa 5 kilomitir iyo 580 mitir ayaan kala saaray macnaha. Halkana kilomitirkii baan ku taxayaa, halkana mitirkii baynu ku qornaa. Qaybta labaad ee nasashada kadib waxay ahayd 3 kilomitir ayuu socday iyo 90 mitir. Markaa 3 waa kilomitir, xaggan bidixdu imanaya isagu. Qaybta kilomitirkiinu ku beeganaa 90-guna waa mitir weey, 90-kana qaybta baynu ugeynaa. Markaa balaas baynu isticmaalnaa. Su-aasheenu qaabkii u taalay waxay ahayd what's the sum, kelmadda sum minus plus isu geyn bay sheegaysaa. Waa 5 haddaan 0 ugeyno waa 5, 8 haddaan u geyno 9 waa 17, 7 kaynu dhig hal baynu sidanaa, halkaan sidanay 2 u geeya 3 baa noqonaysa. Markaa 375-kaasi waa mitir. Halkan qaybta kilomitirkan waa isu geynayaa, 5 baan 3 u geynayaa waa 8, 8-daasina waa maxay? Waa kilomitir. Markaa socodka uu sameeyay waxa weeyaan 8 kilomitir iyo 375 mitir bay noqonaysaa, waa guud ahaan socodkiisii. Su-aashii koowaad saasaynu ayaynu kaga jawaabnay arday. Su-aasha labaadna ila socda insha allah. Su-aasheena labaad iyadna waxa weeyaan waa caasha. Caasha dheerarkeedu laba qaybood buu ka kooban yahay. Caashu waa 1 mitir iyo 25 sentimitir. Waa su-aasheena question number 2 baan ka shaqaynaya. Halkaa mitir baynu ku qoranaa, halkaana sentimitirkii. Markaa caasha langafkeedu waa imisa? Labadan isku bedelkooda waan soo dhiganay. Mitirka iyo sentimitirka xiriirka ka dhexeeya iyo qaabka la isugu bedelo cashraantiini kuwan ka horreeyaan kusoo qaadanay. Wankaasi waa mitir, 25-kuna waa maxay? Waa sentimitir buu noqonaya. Intaa kadib dhererka caasha ayaynu halkaa ku qoray oo ah 1 mitir iyo 25 sentimitir. Walaasheed dhererkeeda ayaa liniga doonayaa. Markaa walaasheed waxay ka gaaban tahay caashi waa 1 mitir iyo 25, walaasheedna 6 bay ka gaaban tahay. Halkaa markaa xisaabta minus baynu isticmaalnaa, waa 6. Dhererka caashi waa 1 mitir iyo 25 sentimitir, walaasheedna waxay caasha ka gaaban tahay 6 sentimitir. Markaa 5 minus 6, sidii ka jarta caadiga ayaynu uga shaqaynaa. 5-6 ka jar, 5 minus 6 kama goodo, waynu amaah tagaynaa. 2-ga 1 ka soo qaado waa 15, 15 minus 6 waa 9. Halkaa 1 baynu yaala, 1-kaan la soo deg. 1-kan isaga waa xama hoos yaalan, halkan markaa waan iskala soo deganaa, wax laga jira malaha isagu. Markaa caasha dhererkeedu wuxuu ahaa 1 mitir iyo 25 sentimitir, walaasheedna waxay noqonaysaa 1 mitir iyo 19 sentimitir. Su-aasheenii labaadna saasaynu kaga jawaabnay. Su-aasha saddexaad baynu ka shaqaynaa. Su-aasha saddexaad ee miiska langaskiisi baa lana siiyey. Langasku waa 75 sentimitir. Waxaa kaloo lana siiyey ballarkiisu waa 26 sentimitir. Laba su-aalood baa laniga doonayaa. Su-aasha koowaad waa inaan soo saaro perimeterka miiska. Su-aasha labaadna waxa weeyaan inaynu soo saaro eeriyada miiskaasi.
perimeterka maxaa lagu helaa markaan su'aasha eeda ka jawaabno perimeterka waxaa lagu helaa 2 times length-ka oo loo geeyay wadiska ku beddelashan sameeyna waa 2 times length-kiina weynu haysana waa 75 cm plus wadiskiina waa 62 cm 75 iyo 62 hadaan isu geyno jawaabtu waxa noqonaysa 2 waan soo qaadanayaa bracket kana waa soo qaadanayaa 75 plus 62 waa 137 cm oo u dhiganta perimeterka shaxankaas wuxuu noqonayaa 2 times 7 waa 14 2 times 3 waa 6 halkan 7 2 times 1 waa 2 wuxuu noqonayaa 274 cm marka A-di waynu ka jawaabnay B-da inuu ka shaqeynayo question P B-da waxa la weydiiyay area-da area-da waxa lagu helaa rectangle-ka ama miiska qaabkiisu waa qaab leedi ama qaab rectangle area-diis waxa lagu helaa length-ka oo lagu dhuftey width-ka length times width marka length-ki wuxuu tahay waxa la yiraahdo given-ka length-keen waa 75 cm times 62 cm 62 cm marka finally waxaan isku dhufanaa si aynu area-da u helo 75 iyo 26 75 baan ku dhufanayaa 75 times 62 2 times 5 waa 10 2 times 7 waa 14 iyo halkan 15 6 times 5 waa 30 6 times 7 waa 42 iyo 3 gaan 45 waan isku soo geynayaa 0 ga waan la soo degayaa 5 hadaan 0 geeyo waa 5 1 plus 5 waa 6 4 kala soo dig ansirkiina ugu dambeeya markaan muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa markaan 75 iyo 62 isku dhufano waa 4650 centimeter ka iyo centimeter ka sano isku dhacayaan waxa noqonayaa centimeter square that is the area of the table area table kuwakaasi labadii su'aalood ee la naga weydiiyay midna perimeterka ahayd midna area-da ahayd labada qaacida aynu kala adeegsanay 10 ku beejka uu ku yaala waxa weeyaan beejka 136 137 exercise kiba ku yaala marka exercise ka labada su'aalood baan ka soo qaatay taasina waa plus taasina waa minus marka labada su'aalood oo ka shaqeyn doontaan iyo beejka 137 su'aalaha ku yaala ee kala wad ka shaqeynaysaan xashirkanka ku xigeen tan ku gulmano waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dugsiyada al irshaad school.